caabuqa corona virus iyadoo uu si xawliya adduunka ugu fidayo ayaa maanta dadka uu gaaray waxay kor u dhaafeen 1,011,635 halka ay u dhinteen 16,980 qof. Haddaba daawadayaal, caabuqan loo maaro waayey ayaa waddanka Maleysiya waxa uu ka mid yahay waddamada xakameeyey ee aanu sida adduunka kale ugu faafin. Si aynu u ogaano sirta uu adeegsaday Maleysiya COVID-19 ee uu iskaga xakameeyey ayaa waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira siyaasi Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil Siimoodi oo dowladdii hore ee Axmed Siilaanyo hoggaanka ka ahaa kasoo qabtay wasiirul dowlaha macdanta iyo tamarta iyo wasiirul dowlaha gaashaandhigga. Cabdiraxmaan, ku soo dhawow telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV. Ugu horreyn waxaan ku weydiinayaa, maxaad ka ogtahay tallaabooyinka ay qaaday dowladda Maleysiya ee ay ku xakamaysay COVID-19? Yuusufo, waan dhowahay oo aad mahadsan tahay. Horta waddankan cudurkan waa soo gaaray waana saameeyey. Waxaan lagu dhex arkay jamacatu tabliiq niman wadaadaa masaajid isugu yimi ayaa markii ugu horreysay lagu dhex arkay waddanka markaa karantiin degdega markiiba la geliyey. Cudurkan ma aha cudur uunde meel keliya ku eg, laakiinse waa cudur faafay oo dunidabooda gaaray, 200 dal buu gaaray. Marka qiyaasaadka la qaato dunida ku saabsan cudurkan waxaa laga eegaa dhowr arrimood. Waxaa ugu horreysa, marka hore, inta qof ee uu dilayo maalintii, inta soo dhacaysa ee qaaday, faafku siduu faafo iyo siduu xawligu ku socdo, horta qodobadaas ayaa laga duulaa. Maleysiya iyada waxaynu ku ammaani karnaa waa waddan runtii u diyaar garoobay oo markiiba xakameeyey arrinka cudurka. Markiiba waxay dhigeen xuduudaha, ayay dhigeen dhakhaatiir khubaro ku ah ka hortagga cudurrada faafa, weliba COVID-19-ka iyagoo markaa haysta khibrad hore ay u lahaayeen cuduradii la midka ahaa ZAS iyo influenza. Marka waxay kaloo ku dadaaleen inay sameeyaan dabagal fara badan sameeyaan iyagoo adeegsanaya agab kala duwan oo ay ka mid yihiin waxa la yihahdo thermal scanner oo temperature-ka la eegayo jidhka. Waa tahay Cabdiraxmaan, maxaa lagaga dayan karaa bay kula tahay waddanka Maleysiya maadaama uu iska xakameeyey COVID-19? Horta Yuusufow, waxyaabaha ugu muhiimsan ee aynu kaga dayan karaa waddamadan horuu maray, khaasatan kuwan cudur ku soo horreeyey sida wanaagsan u xakameeyey, inaynu qaadanno, waayo innaka dee dhaqaalaheennii caafimaadkeennii aan adkayn kala dambayntii iyo amar qaadashadii iyo xukuumada iyo amarada soo baxaya ee kasoo baxaya guddida loo magacaabay waa sidee loo qaadanay. Waxaasoo dhan marka laga yimaado, innagu waxaynu u baahannahay inaynu qaadanno waxyaaba aynu samayn karno, shakhsi kasta ay samayn karo siduu u xakameeyo COVID-19-ka. Waxaa kow ka ah nadaafaddii farxalkii, waxay ku xijiyeen kala fogaanshaha oo aan laysu iman oo laysu dhowaan. Waxaa nalagula taliyey in guryaha la joogo waa la soo bixin oo bilaa camal loo soo bixin. Qodobadaas waa qodobada guud ee la wada qaatay waddan kasta laga fuliyey. Anigu waxaan ku dari lahaa tan ay Maleysiya qaadatay ee ah in xuduudaha la dhigo qalabkan fudud ee weliba qiimaha jaban in goob kasta la geeyo oo loo saaro shaqaal ka tirsan wasaaradda oo la eego marba heerku marayo iyo xawaaro ku soconayo. Taas waa ugu muhiimsan aynu Maleysiya kaga dayan karno. Kaasina waxa uu ahaa siyaasi Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil Siimoodi oo khadka telefoonka iigu warramayey ee waddanka Maleysiya.